culimadiinta waaweyn ee gobolka Tuudheer maanta kulan warbaahineed isugu yimid magaalada Buurac ee xarunta gobolka Tuudheer ayaa waxay ka hadleen xanuunka sida daran dunida ugu faafay waqti xaadirkan ee COVID-19. Culimada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen go'aan xukuumadda Soomaaliland ay ku sheegteen la xiro masaajidada iyagoona tilmaamay in waqti xaadirkan aanay jirin daruuro masaajidada loo xiro. Culimada ayaa u soo jeediyay bulshada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland in dadaal xoogan lagaga gaashaanto xanuunkani. Waxana warmurtiyada si wada jir culimada u soo saareen halkaasi ka akhriyay Sheekh Cabdi Baasid oo gudoomiyaha muwasada Karam ee gobolka Tuudheer. Culimada gobolka Tuudheer waxa ay bulshada Soomaaliland u dardaarmayaan cabsida Ilaahay iyo inay isaga tala saartaan toobadkeena la yimaadaan. Qodobka labaad, ogaadinayaan dadaalada ay ku jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida heer qaran COVID-19 waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu hawshaas u fudaydiyo kuna garab galo. Qodobka saddexaad, culimada gobolka Tuudheer waxa ay bulshada Soomaaliland u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaarsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaar garoobo. Qodobka afraad, culimada gobolka Tuudheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hari karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Qodobka shanaad, sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimada Soomaaliland ee ka qabso xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna taariikhaysnaa bishii afraad farteedii 2020 iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortaga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xiro masaajidda, haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. Qodobka lixaad, sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimada gobolka Tuudheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Soomaaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan duurkooda. Haddii aan la xidhin lana joojin, dhibta ka timaada waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Waxa ay ku qodobka toddobaad, culimada gobolka Tuudheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka siddeedaad, durba waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. Waxay culimada gobolka Tuudheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba, isla markaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulin lahaa. Sidoo kale culimadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. Qodobka sagaalaad, ugu dambayn culimada gobolka Tuudheer waxa ay bulshada Soomaaliland ku adkaynaysaa inay qaataan dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, isla markaana ay ku dadaalaan in kor loo qaado nadaafadda si gaara iyo si guudba. Waa Khalid Bakayle, wararka fogaanta raga xorta Star TV, Burco.